عسكري يعني ميلي أهلي مقابي horta ruuxaantaas ilaahay naga qabto hadii baan anagu reaction bixineyno aad dharka tuuran nasiib waa leen ilaahay ruuxaanta naga qabo aad ka xijaabno assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh walaa qali ku xinjin kii second soo shee markii muqaal kale hadii aad cusub tahay nala joog subscribe sar sidoo kale muqaalka noo like gal si uu gaaro dhammaab ummada Soomaalida waa markii muqaal kale horeen waxa ilaahay gacmo furan kusoo dhawaada sidaad muqaalka sare ku saartay muqaalka isaga waxa uu noqonayaa muqaalka ugu yaab badnaa ee abid inta aan YouTube raha ana halkaan soo fadhiisto misna aan falaqeyo sida ogeedeen maalmaha dambe waxa jiray muqaal la wareejinayo oo laga duubay kuwiin canab isla markaasina si xaasidnimo ah oo la talagal ah lagu soo faafiyay baray bulshada hadaba tan iyo xilligaas kuwiin canab wax hadal laga maheenin oo mar buu xallaa wuu isdil rabtaa mar waxa la social media iska dhaaf rabtaa hadaba qofti noocaas ah oo social media wax wajiga u yaalin ayaa xalayto muqaal iska soo duubtay ayada oo leh waraaniga isma qaabin ruuxaan baa ugu jirto maba ogiyo muqaalka la wareejinayo itusiya bal muqaalka luuqa iga soo share gareya bal dadkii dhan waa yaabeen xilliga aan muqaalkan duway muqaalka isoo dhigtay commentiga wuxuu sii maraya 5000 ay kor u sii dhaaf ayadoo la leeyahay intii yaaban oo aan amal ah like halisaar ayaa la leeyahay dadku waa yaabeen hadaba qoftii aa ogeedeen oo waxa soo xumaana sameeyay waxay leedahay anigu isma qaabin ruuxaan baa igu jirto ruuxaantaas mararka qaar i qaabisa ilaahay ruuxaantaas naga qabo ruuxaan dad qaabinaysa ilaahay naga qabo anuu reaction bixineyno yen isqaabinina waxa hadda oneyna muqaalkeeda oo ay ku leedahay anigu isma qaabin ruuxaan baa i qaabisa ila daawada bal xasbunallahu wa ni'mal wakiil حصل فيديوهات في الوريجنال ولا لا ما اركي انا بقاوم ما اركي ما اركي لا يا الهي كل تصير ان حمد اصلا وانا وحا او اسقابي يعني ميري اهلي مقابي روحات روحات واي روحات الجيم ابي او اسكت بس بقي اسمع اسكت اسكت روحات اسقابي انا ميري روحات اذا واي انا اسقابي فيديو بصافة كده انا ما واروحانتي او اسكت اسكت بك بكتي كده انا بي والله ليالو بريدي اغلوق يغلوق دي ماركن الله لا كنت روحان تقول بدرامي كسكالك الجيمي ما شاء الله يا بركة يا بركة يصو دير انا بي وعلى اسقاب استاذ وبدو تفروح عاسك باي انا ميجي حاين لو بلا وانسي نايا دحايا انا بي واسقاب سي ونايا مصير سنو نوش كدع لنا مفاندي نوش كدع لنا بلا نلا لي غلو انا غلو فوفولا ايقا اللي احدا اللو اتنا دي روحات اهو بوات فطاني ما في هوسو بحدد لكن روحات واني ميجي markaan oo kale to reemudigu waxa ay dhahan caafimaad ma jiraa sidoo kale xirqooyigana waxa ay dhahan waxba ma jiraan waxba ma jiraan abkana abti garfiyada akir feesi calabka hal ii labo hal waano qurfo dadka dhahay calab video meel uu ku qabto mustaqbal mid mustaqbal kartu ilaa qamtan gacanti soo ku jira waxna miyey soo yidhay noolaha fundigiga noolaha waxa uu gacanti ma lahan saxa uu baahan ama lahan ani kaliyana ma qabilaan wadadaan waxa waa loogu horeeyay tan ma jiray dadiga waa weyn aan saacad bi aan saacad ana waxa waa loogu horeeyay naag walba video way iska duubtaa snapkiis ku jira qofka dhaaran gar meeshaan ma joogto ana ibn waa cunu jiray isma faanti waxa tan mara in dali kirti ma faanti ana idinka video yaa inta soo saartina ma noo raaxaysi marka taa waa saacad ayaa xog qula yaa xog qula ilaahay ma la leeyahay ilaahay dambi ku qafto qula ma laha ilaahay bis badan ummadaan soo aniga waxa dhilaha kuwin canab halo doorto boqorada geesiyada ayada oo inta soo sameys aan ogdahay ayaa dan geesinimo dadka la horimaaday waxa la leey waraaniga bii wax isqaabiyay ma ogibo ruuxaan baa qaabisa marka waxa dhii lahaa halo doorto gabadha ugu geesan Soomaalida because qof waxa sameeyay lama aha inuu camera si horimaaray qof waxa sameeyay gabadha badan beeta ku dhacday social media ne waa laga waayay qaar koon iska guursadeen bo laakiin qofta ay soo laabtay TikTok ee way si kala kicinaysa dadka bay soo dhax gashay wax isqaabi adaw sheegayo waxay taaganta ruuxaanteedu waa jimay aad way soo alamiteese way soo qaabise wow anuu hadii laha qoftan wax qabad ma leh hal iskaaga haaro way u jeedaan geesinimo geesinimo horaa waxa loo dhageysinimo ku dhimo sinimana ku noolo geesinimadu waa tan markada qofti aan oheen muqaalkeedii sad loo wareejinayo waa tanab adaw gambashay cabsi sheegayna waxa leeyahay ya isqaabi qofki isqaabi uu caawiyo magaciisa maba garanayay yaa ruuxaan ay qaabisa ruuxaan baa igu jirto
oo mararka qaar iqaabinayso ilaahay ruuxaantaas naga qaw ruuxaantaas tiktok baa laga qaadaa markada diib ku yana beeladaani ruuxaan baa igu jirto ruuxaantaas waxa dhig karna tiktok baa ku dhax jirta okay guys waa u jeedin gowran saaba ka dhacada aniga markaa gowran qiimeey markaa kafta ka soo tago waxaan ogaaday gowran inay waalanta dabcan wallahi anu waxa sidii gowran way qafiiftay muqaalka laga duubay ayuu ku qafiiftay maxay la qofsa u hadlaayo oo muqaalka ogeedin laga sii haayo oo bari bulshada sa u wareegayo oo qof walba uu leeyahay biskinta miska jirtay ama shunk sa u taqaanin oo leeyahay oo haddana sa u hadleyso aniga waxaan islaa markaa qiimeeyay oo aan aqligeyga miisaan waxa ii soo baxday in kuwiin canab ee muqaalka ay ku waalatay dabcan dad badan oo xataa saxaabteedu qaraabadeeda ii sheegeen gabadha way qafiiftay muqaalkii ku waalatay sida uu hadleysa ka dareemi kartaa oo ay leedahay aniga isma qaabin ruuxaan baa iqaabisay mar gabadha way qafiiftaa laga leexday walaal laga leexday waa serious qofka markuu serious yahay waxa waa dhaqaatiirta ku dhahayaan qofkan serious waaye aku furin waxa loo yaqaan pressure aku furin mar gabadhan waa serious ka tahay daacadii ka taarintan way waalatay arintan kuma fiyo adiga xataa daawada aqligaaga miisaan qof intaas oo xumaan ka dhaceen miyaa la wajii oo ka horay ma social media oo hadana ku sii dhahayo aw muqaalka la wareejinayo ma arkina ah ila maaha mar gabadhan way qafiiftay muqaalkii ku waalatay gab ha laga dhaawin kada ha laga qaleeyo malahan garbaash iyo wax lamid ah xaalayto markii liiso dir muqaalka waa yaa waxa dhayaa qofka kuwiin canab ma kuwiin canab ayaabo muqaal soo dubtaha oo maxay leeda aniga miska dubin ruuxaan ayaa ruuxaan qabanay ugu jirto ruuxaanti waay marka waxa dhayaa kuwiin canab miyaabo social media ku soo laawatay iyo muqaalkii aan ogaa haa soo laawatay wali waxa leedahay waa muqaalkan waa animi waa ruuxaan ugu dhax jirto okay guys muqaalkan hadda waxa ka falcelinaya dad gaaraayo ugu yaraan tiktok hadaan galo 6000 comment kor u sii dhaafay waa xilliga rashka bixinaya marka qof sida uu hadlayo oo leh war anigu miid ruuxaan baa ugu dhax jirto muqaalka la daawado markale xaqso video celebrity walaalay qofka markii heerkan u gaaro waxaa la dhahaa wax ka qabad ma lahan waa la iskaaga haraa anigu waa ka haray kuwiin canab waan ka haray mar dambe ma arkaysa anigu kuwiin canab eedeenayo sidoo kale xataa barnaamijyada waa joojinayaa maxaa yeelay qof sidaan ah wax ka qabad ma lahan waa anaada level